Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh guys markala iyo muqaal cusub and maanta muqaalkeenu waa vlog waxaan tagaynaa duulaha yiraado meel ka baxsan magaalada Jigjigo ee degmada Gursun ee maxalli raada xaruntisa Mombas maanta vlog waxa iga qayb qaadan doona asxaab badan and hay Said xasilad maanta walaal maanta waxaan islaana asxaabta muqaal cusub oo qurux badan baan isugu gudbin doonaa magaalada maanta waxaan ka baxnaa wali waxaan ka baxnaa maamulka magaalada Jigjiga ee dhanka ee Koonfurta ee fiido qurux badan insha Allah waan la soo wadaagi doonaa adinkaani maqanaay adinkaana xulbani marana insha Allah waadaan doontaan maame waxaan dhilahaa waa saaxiibada hor shagan waxaan ka baxnaa Abdul Xisir oo gaaban waxaan waana vlog labaad aan baxnaa maanta waxaan rajaynayaa vlog badan inuu soo duuno baxno marka dib ka daawan doonto kulan meelahan mar doono waa meelo aad qurux badan saar rajaynayaa wali baan uwo waan ka heli doontiin waxaan leeyahay adoo kuraal gelin filigaasi fadlan ha naga baxeynin laayta sina shishar garaya commentigina wana baahna wana dhirigelin hadaa ku cusubteen wax dhila filiyoga subscribe ta naga baxeyn gambaraanka taa soo noqoto ugu noqoto daawasha ugu horeeya ee u soo dhacan ka saasi la socod wanaagsan السلام عليكم جايز joognaa dooxan wali ku jirnaa asxaabta oo ku wada soo socda insha Allah taariib baanta taariib guys waa kana waa dhex soconaa waxa ila socda hadda garabkayga taagan saaxiibkayga DI maxay leedahay saaxiib Maxamed Qadir
وروح المحلة وعم بياكل حجي روبة مرحرارد وكلونك حاجة يا رخصة بالأموين كلونك ماشي رخصة بالأماء ماشي رخصة بالأموين ما نربي تشولا دقيقة ماشي رخصة بالأماء كلونك ماشي رخصة بالأماء كلونك ماشي رخصة سلام مالك أكبر يحتمى مقايلة حرارس دامن دون تاني نفتا الصور كي قريزة دي سيد نعيلة ده سعد والله أسعادت محلة ده ما انت الحجر واحد كنت انه دقا حانتن ديني نلقى بلان مسال الله سعد إلهي احنا نبدع اليورطة دقا حانتن يوحى الله نحسوح انه إلهي نبوك إلهي نبدع اليورطة ميلاك بحوك الحمد لله رب العالمين صعد بدن كدي بونسو غانا فاينال ميشا نو باهنين وا كان ودول تاغن هي ميشا دارتو جيبيا واحد دايس ميشن صاحت هويغ مس دايس قفي كدعوا مع سلامه سو نوقنيو ان وانا ميل اد قروح بنو وا ديا بس حاجه بيا سا وداي بيو سو لا سا ودريريا ان اني اصحابتي صعد بدن كان سو غلن كدي وكا الحمد لله ما انت فاينال ودول تاغن هي بسم الله الرحمن الرحيم سفر دير صعدال بدن كدي وحان جونا ميشا نو ترغلا اصحابتينا لا وداغنو dadiga xaan badan iyo laagi waxaan ka soo gudubnay waxaan joognaa meesha ugu dambeysay aan safarkayna maanta ku eka waa meel boqol naga dambeysay haddii aan ina hadlayna cabsanay inaan ka dhacaan ka cabsanay wallahi dad arki laydeen waxaan kuma niisaniyo qofna ma niisaniyo inuu maada xagana qalmi ku arko inuu ka dhaadhaco waan jaalan inaan ka dhaadhaan laakiin meel ka dhaadhici karayma aad baan u farxsanahay alxamdulillah waa fiidiyo kala keen doontii man waa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh guys markala meesha u soconay waa kana waan nimaanay aan dhagxaan badan iyo safar dheer kadib qaar baa lugaha biyaha la galaanay aan ka koowaarto aan meesha aad u qurux badan tahay insha Allah muqaal qurux badan markaan ka soo sameeyno waxaad leeyahay fadlan channel ka hada ku xiran tahay aan gambaleer ka furo hadii aadan ku xirnayna subscribe saar saaxiibadaana la share garee insha Allah vlog kale ka qurux badan insha Allah aan soo diyaarin doonaa aan maanta vlogeen wuxuu ku saabsanaa mid ka mid ah meelaha aan ugu quruxda badan ee gobolka faafan qaasatan magaalada Mombasa gobolka maxaa la degmada Gursan magaaladiisa Mombas meesha waxa la yiraahdaa Qalanqooti magaceeda aniga kale magac kale u bixinayna insha Allah taala ay nuuka la socod wanaagsan asxaabay waa soo gabagabeynayna waxa ilaana kulanka xiga ama video xigo waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo baba